السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان وحاجات لينا بوق حساب فون فور جابتر كدريفاتيف اكسايز 6.2 اكسايز كي 6.1 انصوح لني اكسايز كان 6.2 اين اوقت بينا ان شاء الله 6.2 ساد وجديد بخاري وحن اصوق هذاني 6.1 مركز 6.2 وحن كحل لينا افرت بوق ريسان كحل لينا مركا استاذ وحن كعصنا يا اما ارضي وحن كحصنا يا اسيقن انو ترايل او سميو اسكو ديو كو وكالة سوهر ما دام اسكو مديهين افرح بانك سوق هذانينا اوكي اكسايز كان او اللي هي with respect to x dy by dx is differentiation كيسا رادينينا اكتوال ما دام عطبك انكو جنب وككوين هم ودراسينا differentiation سؤاش كوات سلطان اي اقرانتهي سلطان اي اقرانتهي question 1a وحي اقرانتهي وحينا لاذا هي x minus 1 oo ku dhacsan x plus 2 ku jibaaran 2 saan ay u qoran tahay marka saan markay u qoran tahay waxa u qoran tahay product form ay u qoran tahay product form markaan furfurayna symbolic representation kan soo qaadanayna waa u lagu dhuftay v waxaan sameeyay markay u derivative lagu sameeyay v lagu dhuftay plus v derivative lagu sameeyay u lagu dhuftay aan leeyahay marka labada expression ka waxaan u kala siinaa u iyo v x minus 1 aan u u qaato derivative lagu sameeyay lagu dhuftay v oo x plus 2 ah ku jibaaran 2 plus x plus 2 oo ku jibaaran 2 derivative lagu sameeyay oo ku dhacsan x minus 1 okay baasha waa product form y marka product form ay tahay qaabkaas aan u furfurayna midii koowaad aan waxaan ku sameeynaa derivative aan ku sameeynaa ama waan hagaaya x power 1 y minus 1 leeyahay 1 minus 1 waa 0 x ku jibaaran 0 waxay leegtahay 1 marka halkaas waxa iga soo bixiso 1 oo ku dhacayso bracketka x plus 2 ku jibaaran 2 plus aydana midaanan derivative ku sameynaya labada hore ugu dhufo isla labada halka jar sidaas ay noqonaysaa bracketki kala ku dhufo x minus 1 aha okay qaybtan iyo qaybtaas marka haysto waxa halkaas ka muuqanay bracketkan oo laba ah yaani jibaar saaran iyo bracketkaas oo hal ah oo bila jibaar ah waxay u dhigan tahay marka saddex bracket saddex function inay haysto oo isku mid ah waxaan ku sameynaa grouping by factorization midka less power aan soo qaadanayaa midka ugu power yar ayaan soo qaadanayaa labada tibix midka ugu power yar okay x plus 2 ayaa ugu power yar waan la bixinayaa x plus 2 waxaan la bixinayaa x plus 2 hal xabo soo horeeyso x plus 2 ayaa ka soo horeeyso bracketkaas balaas labada soo isla baxayaan 2 oo halkaas ah iyo bracketkaas oo 1 x plus 1 ah asiga banaanka u yaalo marka dabcan waa kana midkan bracketkan sidiisi ugu soo qor labadaasna ku fur bracketka x plus 2 plus 2x 2 times negative 1 waa minus 2 okay bracketka siina waan ku furay bracketkana xalnaa gudaha wax ku jiro labadaas plus 2 minus 2 isla baxayaan x plus 2 bracket open bracket labadaan oo isku darsamaayeen x plus x plus 2x waa plus 3x waaye okay functionkan wuxuu noqonayaa marka 3x oo ku dhacsan x plus 2 halkaas ayaan kaga gudbeynaa waxaan u gudbeynaa su'aasha koowaad qaybteeda b ayaan u gudbeynaa su'aasha koowaad qaybteeda b ayadana sidaan ay u qoran tahay x ku dhacsan 2x plus 1 saan ay u qoran tahay ayadana afterkeeda waa product rule actually minus 1 ku jibaaran 3 saan ay u qoran tahay yani waxaan kasoo qaadanaynaa product rule labaan kasoo qaadanaynaa then quotient rule ayaan u gudbeynaa okay waxaan leeyahay sidaana u qoray horta x to derivative oo ku dhacsan 2x minus 1 power 3 plus 2x minus 1 power 3 oo derivative lagu sameeyey oo ku dhacsan x oo caadi ah okay halkan markaan joogo waxaan sameynayaa x power 1 waa x power 0 waxay leegtahay 1 bil furo 2x minus 1 power 3 plus de marka plus midan ayaan ayadan waxaan ku sameynayaa derivative aan ku sameynayaa 3 hore ku dhufo times 3 2x minus 1 isla 3 ga waxaan ka jarayaa laban ka jarayaa ku jibaaran labay noqonay marka way kala jarmaayaan joona x sida uu soo qaado okay bracketkan hal wixii lagu dhufto waa isla qiimihii halkaan waxa iga soo bixiso waxa iga soo bixisa halkan 2x
2x minus 1 اوكي براكت كسر لما تقسين وحن قسمينا متكي هرو وحن قسمي grouping by factorization وحن قسمينا دبعا وحن هستا براكت function او كجبارن سدح اي function او كجبارن لابو او same value متك least value less value انسو قادنا 2x minus 1 اي اي كير 3x 2x minus power 3 وحا كير 2x minus power 2 كير وحن قسمينا مركة simplification وحن قسمينا لغاية سلبحي 2x minus 1 سواريز 2x minus 1 square 2x minus square سلب حايان 1 لاواي اوكي هل كان وحا ايسو هاريز مركة اوكي x ايسو هاريز او مدي بنان كيالي اوكي هل كان وحا نسكالون سمينا 3 كيران سمينا power will not be denied power لما حقيرايو وحا لسمينا power كان والغو لفنا function كايت قلو فنيسا power يعني وحا نروا factorization power مر ولب واحد سمينيسا function كايت قلو فنيسا اوكي سوا قال مرك 2x minus 1 power 2 2x minus 1 minus 1 close bracket 3 times x times 2 دبعا واحد سويدينيسا 2 هل كان كيكيني 2 فيري ماشاس استاد factorization by grouping مركان سميني 2x minus 1 power 2 استعمال سوماان باور كاسا استعمالي لما حقيرا اما لغا متقايو قدال اد فانشون كو اغادو فانيسا سادتان او كو موغتان سميي اوكي 2x minus 1 وحي اقران تاي a plus b square or a minus b square لابدي a quadratic فانشون او كو سوقان جيني اما expansion كو لغو سوقان اي اقرين مركو حان كو سمينا expand ايام كو سمينا قابكا او expand اقرين اي لابد براكت اي كالفرو 2x minus 1 وكو دحسن 2x minus 1 ما داما square وسارين هاي دبعا اوكي وحان سمينا مركا square gray 2 times 2 و 2x 4x square لابدس او اسكو دعاين و minus 2 minus 2 ين اغنسا then وحين اغنسا اما let us open انفرنيا لابد براكت من نو انفرنينا من نو كورفنين 2x 2x minus 1 او كود احسن minus 1 2x minus 1 او كود احسن اي 2 times 2 و 4x square minus 2x minus 2x plus 1 اي نونسا اوكي 4x square minus 4x اي كسو بحسل كان plus 1 لابد براكت مركان سكو لفتين تاسا اي سو بحدي اوكي اي سو قوري سو قوري 4x square minus 4x plus 1 او كود احسن 8 minus 1 دبعا على سعطة ملاي أستاذ 8 minus 1 هل كيكي إماتي وبراكي تيكا المركان صوفو ديني واي اوكي لابدان براكي دان اسكو قراعا يا مرك 8 لغو لفتي 4x square وحي نغونيسا 8 times 4 و 32x square times x و x cubic continuous اسكو قراع negative 1 نسلم ده اتكو قراعيسا function ما داما 1 كو negative 1 وطو سامين ايو قيلنا يا او expression ay u beddelaya inashi minus hadu ku dhaco balas ay noqonayso inashi balas hadu ku dhacno waxa noqonaysa actually minus ay noqonay okay 32x cubic minus 32x square will collect like terms x square and then waxaan leenahay plus let us say plus yes negative key negative ka isku dhacay actually halkaas waa positive then 4x square plus 4x let's say yes plus 4x minus 1 يعني لابدان وحا اسكو درسما يسلم ده يعني I was collecting like terms yeah 8x واكسان سو هرمري minus 4x واكال جاري okay function كي وحان سمين ينالك دادي 2x cubic واح كالو او common لاملهان سادة يسو قوري 32x cubic minus 32x square minus 4x square بلاحسان روا واسكو درس او ايكال جرمايان لابدا عنا سلمد او ايكال جرمايان 4x minus 1 فانشان كالكا سوكو ايجي وحان اقود بينا سؤاش قيب تيدي B ايام اقود بينا سؤاش قيب تيدي B ايضا وحان روا سؤاش قيب تيدي C ايضا السدان اي اقورن تهي 1 minus x او كود احسن 3x plus 2 باو 4 نعم كو جبارن افر اوكي سفنشون كسانو اقرين
same case ayaan halkan ku apply gareynina, sababtoo ah waa product form uu qoranyahay dy/dx oo dabcan differentiation ka ah. Waxaan u qoraynaa 1 - 2x oo la hagay ama derivative lagu sameeyay oo ku dhacsan 3x + 2 power 4 oo derivative lagu sameeyay oo ku dhacsan 1 - 2x. Okay, qaybta ugu horeysa qaybtaasna waxaan ku sameynayaa derivative ayaan ku sameynayaa qaybtan negative 2 ayaa kasoo baxaysa actually, sababtoo ah 1 waa constant, then x powerkeedu waa 1 la kala jaray 1 lay kasoo baxayso. Okay, bracket kalena siis u qoro plus dee midkan ayaan asiin derivative ku sameynayaa 4 hore ku dhufo isla 4 halka jar power 3 ay soo horeyso 1 - 2x halkaasna intaas ka soo baxayso. Okay, hadda waxaan sameynayaa marka bracket-yada fiiri, bracket-yada value ku jiro waa mid same ah, then value waa common, then waxaan sameynayaa common factorization sameynayaa ama factor by group inaan sameynayaa. Maxay wadaagaan 3x + 2 ay wadaagaan, then least value aan soo qaadanayaa, power-ku ugu yaraan soo qaadanayaa, waxa power-ku yar waa 3y. Okay, bil i fur whole open bracket. Okay, isla bixi labadaas 3x + 2 power 4 hal xabo la bixiso, waxa soo horeys 3x + 2 ay soo horeyso. Okay, halkaana dabcan halkaana way la bixi power 3 iyo power 3 isla baxayaan 1 lay kasoo horeyso times 4 mujeed. Haddana index power-ki haddana waa still waa isticmaalaya times 3 ayaan leeyahay, mar walba kama tagaysa index power-ka 1 - 2x. Index power-ku ustaad mar walba xusuusnow lagama tagaayo index power-ka, waan ku celinayaa haddana lagama tagaayo, waad ku rufinaysaa function-ka aad gadaal aad u rufinaysaa. Okay, kala furfur 2 times 3x waa negative 6x, 2 times 2 waa negative 4 plus labadaas waa 12, halkaas 4 times 3 waa 12, so on. Okay, bracket-kan waa negative 6x - 4, 12 ku qaraa meeshaan waa plus 12, minus iyo plus isku dhacay minus, 12 times 2 waa 24x. Okay, okay, bracket-kan sii soo qoro, soo guuri, kanna common waxyaabaha common-ka isku dareynaa ama lag terms isku ah, negative 6x, negative 24x, plus 12, minus 4 ayaan leeyahay, rewrite, sidaas oo qoraya minus 4. Okay, halkaan markaan joogo, bracket-kan sii soo qoraya 3x plus 2, close bracket, then negative 6, negative 24 waxay leegtahay, negative 30 leegtahay, power 3 ayaa saarnaya, yes, negative 30 ay leegtahay halkaas, x plus labaasna kala jar plus 8, good, plus 8. Okay, waxaan sameynayaa marka bracket-kaas waxay wadaagaan 2 ay wadaagaan, common factor-koodu waa 2, sababtoo 2 times 15 waa 30, 2 times 4 waa 8, bracket kalena siis u soo qor. Okay, taasna halkaas ayaan kaga gudbeynaa su'aasha koowaad qaybteeda C, ayadana halkaas ayaan kaga gudbeynaa. Waxaan u gudbeynaa okay, ardayaal waxaan idinku codsanayaa ustaad waxaan kaa codsanayaa inaad isku dayd try to do the rest, kuwa kalena isku day, waa common, waa isku mid, wax uma kala duwna. Okay, su'aasha labaad waxay leedahay find the derivative of 2x³ + x² + 1 all over radical 1 - x², sidaan ayayna leedahay su'aashan. Okay, su'aashan sababtan usoo qaadan waxay tahay waa quotient rule ayay u qoran tahay, maadaama kuwa saddexda hore aan soo xalinay ay u qornaayeen product rule, kuwaan waxay u qoran yihiin quotient rule ay u qoran tahay, yacni division rule ay u qoran tahay. Okay, division rule markay u qoran tahay ayadana qaab noocee ah ayaan u xalinaynaa mas'alad noocaan ah hadday ka hor imaato. Okay, asigana dabcan wuxuu leeyahay format ayuu leeyahay loo xaliyo dy/dx kiisa, markay division tahay u/v ay tahay, waxaan sameynaynaa u derivative of v minus v derivative of u all over v square, saan ayaa loo hagaa mase sidaan ayaa loo furfuraa ama qaacidada guud loo furfuro waa midaan. Okay, waxaan sameynaynaa functionka asigana waan furfuraynaa dabcan functionka 2x power 3 plus x² + 1 oo derivative lagu sameeyey
oo ku dhacsan radical 1 minus x square oo caadi ah minus v oo u taagan tahay radical 1 minus x square oo derivative lagu sameeyo oo ku dhacsan functionka originalka ah ama functionka oo soo horeeyo oo 2x cubic plus x square minus plus 1 ah all over la hoos dhigay ayagoo dhan radical 1 minus x square oo square saaran maadaama qaadida v da square ay saaran tahay okay from there waxaan sameynaynaa marka qayb qaybaan derivative ugu sameynaynaa qaybta ugu horeysa midaan ayaa waxaan ku sameeyaa derivative first derivative rule wadaagsanaya saddexda hore ku dhufo 6 times 3 waa 6x 3 na halka jar waa square 2 times x minus 1 waa 1 la way okay qaybtaas markaan derivative ku sameeyaa taas soo baxays qaybta xigtana radical 1 minus x square ayaan aydana si la mid ah waxaan ku sameynayaa derivative ku sameynayaa okay waxaan leeyahay horta radical kan aan ka bixinayaa radical kan wuxuu uga baxayaa half ayuu uga baxayaa ama power half ayuu uga baxayaa maadaama aan hore u soo aragnay exercise kan hore aan u soo sameynay half radical ku wuxuu uga baxayaa waxaan rabaa radical ka half ayuu uga baxayaa okay derivative ku sameey half ka hore ku dhufo isla half ki 1 ka jar half ka diwan laga jaro negative half aa soo baxayso okay halkaas marka aan joogno dabcan waa kaas qaabkaas ay ku imaataa derivative keeda saasan sameeynina okay function ka let us rewrite again dib aan u qorno waxaan leeyahay 6x square oo meshi derivative kan ku soo sameeyaa oo ku dhacsan radical kan asigana wuxuu uga baxayaa half ayuu uga baxayaa oo positive ah maadaama uu sareeyay minus salimid ah midkan waa derivative ku soo sameeyay waa half oo ku dhacsan 1 minus x square oo ku dhacsan negative a half oo power ah oo lagu dhuftay functionka 2x cubic plus x square plus 1 okay whole loo qaybiyay radical 1 asigana radical 1 naftirkiis markan aan ka bixino radicalka sidaas ayuu noqonaa square kor ka saaran dabcan square kaas wuxuu ka imaanayaa v da ayaa square saaran ama general formula waaye okay halkan markaan joogno waxaan sameynaynaa from here waxaan sameynaynaa marka let us write the function ka dib aan u qorno okay yes waxaan sameynaynaa function kan oo negative ku wato ayaa waxaan ka dhigaynaa negative ka ayaan ka saarayna dabcan negative ka sida looga saarno hore aan usoo qaadanay function ka siis qoro 1 minus x square half saaran minus dheh minus function kan dib u habeen ku sameyn rabaa minus 2 x baa function ki horan soo hormaray times half 1 minus x square power negative half okay radical ka waxaan rabaa power ka hooseeya variable kiisa waxaan ku dhufanaya sareeya ku dhufanaya all over waxaan leeyahay all over hooseeya marka 1 minus x square power half okay 2 ga isweydiinaysa 2 ga koran ku dhuftay mujada koru aaday 2 gi power ka ahaa okay meeshaan waan fudaynayaa power half ki waxaan labinaa power half ka kalaan labixinaya halkan waxay soo horeysa 6x square plus 2x oo ku dhacsan 1 minus x square minus 2 x cubic plus x square plus 1 oo ku dhacsan half kana si oo fudaynaya asiga 2 gi isla baxaya halkaas waxaa soo haraya 1 minus x square oo ku dhacsan x okay loo qaybiyay hooseeyaha oo ah 1 minus x square okay halkan markaan joogo waxaan sameynayaa bracket kaas ayaan xalinayaa yacni waxaan ka saarayaa hoose waxaan ka saarayaa negative ka saarayaa function ka iyo qor right ku sameey square de minus de yes x taas meeshii taalo
وحن لهي minus 2x cubic plus x square plus 1 أو كداسن ما دام نيجاتيف كجرو 1 ده هوسي كدك سي نيجاتيف كو غبخه 1 minus x square باو بوزيتيف هاف نيجاتيف كا كبخه جدا بوزيتيف نوقدي تايمز x دي ولي وي يطالا اول اوفر لو سي قيبيي اوكي لبداس ما اسكو دعايان x دي 1 كا اسكو دعايا الوفر هوسي هي يقر 1 minus x square ده اوكي فانكشن كي هذا نسيس ديبو قرو x 6x square plus 2x bracket close bracket open bracket 1 1 minus x square اوكي x تاس ويكو دعيسا هوري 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 2x cubic plus x square plus 1 all over اوكي ماشان half كان وحو نقونا يا سيسان كوالنا radical half وحو سو بدلا radical radical 1 minus x square مجيطة all over الهوس ديجي 1 minus x square اوكي هوسيها اسيغان رسفري كولا كود عاية وحو كود عاية هوسيها سريا وس كود عاية سوف 1 minus x square وحو ليها denominator او 1 وليها مركب ما دام 1 وليها كاس سريا مركب لوقي رسفري كولا كود عاية لو اس كود عاية اوكي فانشن كسيسان اقرايا 6x square بلاس 2x بلاس 2x close bracket 1 minus x square minus bracket كفر minus 2x cubic باو 4 minus بلاس اسكو دعوة minus x square yes x cubic ده square هستار نكساس x cubic minus بلاس اسكو دعوة minus minus x okay all over radical 1 minus x square okay function kaas hoosay soo lcm ki soo antas function kan lcm ki soo 1 okay 1 iyo 1 lcm kooda waa radical 1 minus 1 leeyahay soo man okay oo loo wada qaybeeyayna 1 minus x square oo ki hor aha okay labadan hooseeya way isku dhacayaan dabcan sababtoo ah lcm ka wakaas qayb sare lcm kooda waa common okay function si saa u qoray 6x square plus 2x oo ku dhacsan 1 minus x square minus 2x power 4 minus x cubic minus x all over radical 1 minus x square oo ku dhacsan 1 minus x square close bracket okay function ka waa kana marka from there waxaan sameeyneyna labadan function labadan bracket aan isku qaraacina labadan bracket aan isku dhufaneyna 1 times 6x square waa 6x square 1 times 2x waa 2x negative x square isku dhufo waa negative 6x power 4 negative plus isku dhaca waa negative x cubic ay noqono 2x cubic minus ku kalm si sabab oo qor okay minus x all over labada bracket ayagana radical 1 minus x square oo ku dhacsan 1 minus x square okay halka markan joon waxaan sameeyneena will collect the like terms kan ku isku theorem ka ayaan isku dhinac marinayna si wixii kala jarmaan oo kala jarno wixii isku darsamaan oo isku darno okay soo guuri marka function kiisa isuu soo guuri ama meesha step ugu dambeeya maraya 6 negative 6 power 4 maadaama si power sareeya soo hormari minus 2x power 4 okay maxaa ku xiga minus 2x power 3 minus x power 3 ayaa ku xigta maxaa ku xiga balas 2x minus x okay all over radical 1 minus x square oo ku dhacsan 1 minus x square okay qaybta sare fuday marka labadaas minus waan isku dareynaa waa negative iyo negative waxay noqonaysaa negative 8x power 4 labadaas negative na ayagana si la mid ah negative 3x 3 times x power 3
labadaas ma way kala jarmaayaan. X-aas oo horeys bracket-kana si isu qoro ama hooseeya si isu qoro asigan labada hooseeya minus 1 square. Okay, final answer. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta aan halkan ugu joojinay. Halkan waxaan ugu joojinay numerator-ka lama factorize gareyn karo. Yaani, numerator-ka hooseeyaha factor lagama bixin karo. Yaani, haddaad expand ku samaysid oo simplify aad ku samaysid, si isu kugu soo celinayo. Marka, since the numerator cannot be factorized, maadaama aan factor laga bixin karin, waxaan ku sameynaynaa we will expand then simplify. Just expand it then simplify. Haddaad expand gareyso simplify gareysid, dabcan wuxuu same case meeshii kugu soo celinayo. Okay, halkaas ayaan ku soo koobay.